السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسو دوادا متكمدا عشرة الكسو بسنا برشاد اللقودة انجريسيغا عشر كان و conversation 14 اما ودا شاكيسي افرطومنات عشرة التحنا انو اها الكسو بسنا برشاد اللقودة انجريسيغا جارهان كوودا ودا هادلكا اما ودا شاكيسيغا عشر كان وحو ودا خلايا لبقف برك وحانا متليا اي بي waxaa hadalka bilaabay ee waxa uu yiri what did you do last weekend what maxaad did you do ayaad samaysay did you do ayaad samaysay last weekend isbuucii la soo dhaafay fasaxiisii maxaad samaysay last weekend waxaan dhahnay waa fasaxii isbuuca ugu dambeeyay ee lagu dhihi karaa Soomaaliga last weekend weekend waxa dhahnay waa labada maalin fasaxa ee shaqada laga nasto gaar ahaan sabtida iyo axada iyo ama sida kale khamiista iyo jimcaha marka khamiista iyo jimcaha ayaa last weekend marka weekend la yiraahdo laakiin last weekend waxa ugu jirta hadda fasaxii ugu dambeeyay isbuuca maxaad qabatay marka I went to a party waxaan aaday xaflad party ama party labada waa u dhawaaqi kartaa waa a party marka waxa la yiraahdaa ama party saartu u dhawaaq waa xaflad marka I went waxaan aaday marka to a party xaflad ayaan aaday ayuu yiri marka how was the party marka how was the party siday ayay ahayd marka xaflada siday ayay ahayd marka how was the party or the party ayaan dhahay xaflada siday ayay ahayd It was a way too crowded and the food was gone before I got there. It was a way too crowded. Waxay ahayd mid aad loo soo baxsanay marka. Too crowded. Waxaa dhahnay waa mid aad dad badan ay u joogeen. Dad tiro badan ayaa joogay marka ama waxay ahayd mid aad u mashquul badan, mid aad u tiro badan ay joogeen ayay ahayd. And the food, cuntada, was gone. Way dhamaatay. Before I got there, intaan anigu halkaa gaarin ama aanan tijin ayay cuntadii dhamaatay marka. What time did you get home? Goorma ayaad marka guriga aad timaaday marka? Goorma ayaad guriga ku soo noqotay ama guriga goorma ayaad timaaday ayaa la dhihi karaa sida ayaa lagu fasiraya. What time waqtigeed did you get home ayaad guriga timid? It was pretty pouring. Waxay ahayd mid aad caajis u ah ayay ahayd. So sida dartid I left waxaan ka soo tagay marka at the 10 waxaan ka soo tagay 20 habeenimo and got home waxaan guri aan imid before 11 inta aan la gaarin 11 habeenimo marka ninkan waxa uu sheegay xaflada inay ahayd mid dad badan yimaadeen cuntadii laga dhameystay isla markaasna uu xilli hore uu ka soo tagay marka xaflada erayadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa last weekend waxaan dhahay last weekend waxaan dhahay waa dhamadkii fasaxii isbuuca ama labada maalin ee isbuuca nasashada dhamadkiisa aan iraadaki ugu dambeeyay hadda last aan iraada sorry last waxaan dhahay waa kii ugu dambeeyay weekend waxaan dhahay waa marka isbuuca isbuuca dhamadkii isbuuca marka yani labada maalin fasaxa ayaa loo jeedaa marka Barti eriga barti waxa dhahnay waa xaflad laakiin eriga barti soo kale waxa uu noqonayaa ayaan dhahnay xisbiga siyaasada markii laga hadlayo xisbiyada markii laga hadlayo soo kale waxaan dhigi karaa barti soo kale waxaan dhigi karaa dad meel dad dad isbahaystay oo kalena waa lagu fasiri karaa markii eriga barti laakiin waa labada eray oo sida directiga lagu fasiro waa xaflad iyo xisbi markii crowded wadar ama dad tiro badan oo meel iskugu yimid food waxaana waa cunto home waa guriga boring eriga boring marar badan ayaan casharada ku soo qaadanay waa caajis marka eriga waa caajis ama wixii aadan ku raaxaysanaynin aad u aragto inay caajis yihiin ayaa loo isticmaalaya marka casharkii halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa ku saabsanaa barashada luqadda ingiriisiga gaar ahaan laba qof oo wada hadlaysa intaan cashar kale ku kulmi doono fadlan waxaan idinkaga tagay fadlan subscribe kanaalkan
waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.